guddida qaban qaabada xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland oo maanta ay kulan warbaahineed ku qabtay xarunta ay wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ku leedahay magaalada Hargeysa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland waxaana ay sidoo kale tilmaameen shuruudaha looga baahan yahay musharrixiinta u tartamaysa doorashada xidhiidhadaasi iyagoona baaq u diray ergooyinka kala duwan ee ka kala imanaya dhammaan gobollada Soomaaliland ee kasoo qaybgeli doona doorashooyinkaasi. Waxaynu halkan ku shaacinaynaa maanta xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadiisii inay dhacayso 20-ka bisha 10-aad ee Oktoobar ee aynu ku jirno ee 2020-ka. Sida horeba u sheegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro, waxay socon doontaa 2 cisho. Ergooyinkana waxaa laga doonayaa inay soo galaan doorashada maalin ka hor, maalinna way soo socdaan. Marka maalinta ay soo socdaan, markay soo galaan doorashadii baa dhacaysa, maalinta 2-aadna doorashadii baa socota, maalinta 4-aadna way ambabaxayaan. Xidhiidhada kale ee kubadda koleygana waa sidaasi leeg, iyaguna wuxuu dhacayaa maxaan ku idhaahday doorashadoodu 23-ka bisha, waxaanu dhammaanayaa 24-ka bisha. Maalinna way sii ambabaxayaan, maalin horena way soo ambabaxayaan. Waa 4-ta cisho iyaguna. Ergooyinka gobollada ka imanaya kubadda cagta, haddii aan halkan ku sharaxo, waxay noqonayaan xidhiidhka kubadda cagta ergooyinka la doonayo inay gobollada ka yimaadaan 5-tii gobol ee waaweynaa sida gobolka Awdal, 3 xubnood oo kubadda cagta baa ka imanaya. Gobolka Saaxil, 3 xubnood baa ka imanaya. Gobolka Togdheer, 3 xubnood baa ka imanaya. Gobolka Sanaag, 3 xubnood baa ka imanaya. Gobolka Sool, 3 xubnood baa ka imanaya. Halkaas waa 5 gobol. Gobolladeenu waa 14 marka Maroodi Jeex laga tagay, halkaan aynu 5 ku dhignay waa 6. 8-da gobol ee kale soo haray waa 2 xubnood ayaa ka imanaya kubadda cagta. Ergooyinka laga doonayo inay gobollada ka yimaadaan ee kubadda cagtu waa 13 xubnood. Ergooyinka laga doonayo naadiyada heerka 1-aad iyo heerka 2-aad iyo heerka 3-aad ee caasimadda Hargeysa inay ka yimaadaana waa 30 xubnood. 16-ka xubnood ayaa ka qaybgalaya doorashada xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo inoo dhici doona 20-ka Oktoobar. Gobollada baasid kale ee ergooyinku ka imanayaan, haddii aynu caddayno gobolka Awdal, waxaa ka imanaya 2 xubnood. Gobolka Saaxil, waxaa ka imanaya 2 xubnood. Gobolka Togdheer, waxaa ka imanaya 2 xubnood. Gobolka Daadmareer, waxaa ka imanaya 2 xubnood. Gobolka Hawd, waxaa ka imanaya 2 xubnood. Gobolka Sanaag, waxaa ka imanaya 2 xubnood. Iyo gobolka Sool oo xubin ay ka imanayso. Sidaasay gobolladuna ku dhan yihiin. Haddaynu soo qaadanno ciyaaraha fudud oo xidhiirka ciyaaraha fudud doorashadoodu dhacayso, waxa ergooyinka ka imanaya gobolladu ay noqonayaan 13-ka gobol marka laga reebo Maroodi Jeex, min 1 xubin baa ka imanaya. Waa 13 ergey oo orodyahanada dadka ku taxalluqa ee gobollada. Magaalo madaxda waxaa ka jira 4 kooxood oo min 2 qof, waa 8. 8-da qof iyo 13 markaynu isu geyno, wadarta guud waa 22 ergey oo doorashada xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qaybgalay. Haddii aynu dul istaagno maxaan ku idhaahdaaye shuruudaha laga doonayo qofka doorashada ka qaybgalaya, masalan xidhiidhka kubadda cagta, shuruudaha laga doonayo inuu buuxiyo musharaxa u tartamaya xidhiidhka kubadda cagta. Markaynu musharaxa sheegayno, u tartamaya xidhiidhka kubadda cagta wuxuu noqonayaa gudoomiye ku-xigeen iyo 3 xubnood. Marka 1, waa inuu Soomaalilander yahay, waa inuu keenaa kaarkiisa dhalashada ama ID card-ka muwaadinka Soomaaliland. 2, waa inuu yahay nin Islaama ama Muslima. Waa inuu keenaa CV dhammaystiran. Waa inuu maskaxaan caafimaad qabaa. Waa inuu leeyahay aqoon maamul iyo mid sporti ugu yaraan nasita shahaadada dugsiga sare, qodobka 7,
waa inuu leeyahay khibrad maamul ama isboorti ugu yaraan 3 sano. Waa inuu waqti buuxa u heli karaa qodobka 8-aad shaqada xidhiidhka uu hayo kubadda cagta. 9. Fiiga ama khidmadda laga doonayo musharaxa waa sidan hoos ku qoran. Guddoomiyaha waxaa laga doonayaa million iyo 300 oo kun oo shilin Soomaaliland. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa laga doonayaa million iyo 100 Soomaaliland shilin. Xubin kasta wax khidmada laga doonayaa waxa weeye oo waa xubnihii 3 ahaay min 900 baa laga doonayaa kun. Musharax kasta waa inaan da'diisu ka yaraan 30 sano, waa inaan ka weynaan 60 sano. Xilalka lagu tartamaya waa 5 jago oo kala guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo 3 xubnood oo noqonaya guddida fulinta xidhiirka kubadda cagta. Dhammaan dokumentka laga rabo qodobka 12-aad, dhammaan dokumentka laga rabo oo dhan waxay qabashadiisu bilaabmaysaa maanta. Waa inu joogno 4 bishu tahay, waxaana ku eegaanaysaa 17-ka bisha 10-aad 2020 October 6:00 PM. Cabdujabbar Maxamed Xuseen, Telefishanka Real, Hargeysa.